aad baan u faraxsanahay maxaa yeelay waxaad tahay qof aan aad u jecelahay mar walba adiga garabkayga waxaan rabaa inaad ahaato sidee marka aan isu heli karnaa ii sheeg marnaba inaad iga fogaato maxaan lagama yaabo aniga inaan kaa fogaado waayo waxaad tahay noloshayda markastoo adiga maqan tahan aniga waxaan u heshadaa sawiradaada iyo xusuustaada aniga xitaa sidoo kaleete adiga ayaa wax walba ii ah waxaan ku noolaa waa xusuustaada inta aad iga maqan tahayna naftoon sabaa markii ay xaaladda meeshaa maraysay waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii ballanka jacaylka iyo axdiga ay wada galeen in ay gabadhi ka tallaabsato oo wax uusan ka filaynin ayay la timid wuxuu arkay gabadhii oo jeclaa oo qof kale la taagan war adiga kaalay maxaa sidaan oo dhan kugu fiirinaysaa waa jacaylkayga qaaliga ah waan ka xumahay qofbaa jira aad xurmayso isagu ku xaqa dhowri waayo si xun ayaad iila dhaqantay si xun ayaad ii gashay qofka aad maanta iga raacday ma hubtaa in uu ku siin doono jacaylka aan ku siiyo oo kale ma ka helaysaa daryeelka iyo xanaanada aad aniga iga helaysay waxaan hubaa qofkaasi in uu meel cidlaa kaaga tegaayo waxaad ma ogaataa maalinkaas in aadan dib ii heli doonin maxaad tiri war jacaylka aad siisa mid ka badan ayuu i siinayaa lagamana yaabo inaan ku soo raadiyo haddii aan ku soo raadiyo leen goynayo waxaad ogaataa maalinkaas in aad indha aad leedahay aad isaari doonin aaway farxaddii iyo jacaylkii iyo riyooyinkii aad i tustay waxaad ii bartay wax walba oo lagu hamiyaa in aysan rumoobin waxaad ii dhigtay cashar lama ilaabaan ah ugu dumar adigan kugu necbahay horaa waxaa loo yidhi nintaad qaada xunba cogsay war adiga hadalka aan ku dhahaya miyaad run u qaadatayna ka soo qaad xiriirkaas inuu yahay riyo oo kale horaa waxaa loo yidhi inkastoo duduudkiyo gariin aad ka badisaba galad sheegan maayaan aniga maanta waan kaa sabrayaa weliba waan kaa quusanayaa axdigii iyo jacaylka beenta ahaana ee wakhtiga aad iga soo lumisay ayaanba ilaabi doonin fiicnaa laheedaa inaa lahaato dhega wax maqle io dhaaya wax arko adiga wakhtiga aa ka hadlaysid keligaa kaama lumin aniga xitaa wuu iga lumay taas waa inaad ogaataa teeda kale aniga waxaa garabkayga taagan geesigii jacaylka lagamana yaabo in aan kuu murko oo aan adiga ku soo mutaysto haddana waxaan ku leeyahay nasiib wacan waan ogolahay in ay tan igu dhacday waxaad baabi'isay kalsoonideeda xitaa tiyada oo keliga kuma cayaarin waxaad baabi'isay kalsooni aan qof kale ku kalsoonaan lahaa oo aan aamini lahaa qof cusub sideen ku aaminaa qof cusub sideen ku aqbalaa xiriir cusub ilaan adiga cashar lama ilaabaan ii dhigay waan kaa tegay weliba fogaansho dheer dib dambana iima arka doontid si walbaad iga soo raadaysan meel walbaad iga soo raadaysan ima arkaysid waa sida aan kaaga tegay dhibtoo la isku eegtaa way inoo dhexaysaa anii adiga allah aniga maxaan sameeye nabsiga maanta ayuu ihaaya wax qaldan ayaan ku dhaqaaqay aad ayaan uga xumaay shala asagoo i jecel ayaan ka soo orday waa kana maanta inteen ka raadiyaa sidaanse ku hela abaal ilaan hore uma erganin waxay igu qaadataba waa inaan raadiyaa sababtoo ah aniga ayaa u baahan asigoo shala markuu ii baahnaa wax walba wuu u samaynaya dartee weliba wuxuu u dul qaadanaya eraya aad u xun oo qalbiga dhaawacaya jacaylkiisa dartiis maxaa marka aniga ii diidaayo in aan dhibaatada u dul qaato ninkii tiitiin abuurto timir uma soo baxayso abaalkanna waa abaalkayga nafsadeyda ayaan eedaayaa qalad weyn ayaan nafsadeyda ka galay xitaa nafsadeyda waan ka xishoonayaa sideen u raadiyaa marka weliga nafku jecel ha ku cayaarin hana qayaanin